waa qaar ka mid ah shimbiraha hilib cunka oo loo yaqaan madadka. Waxay lamaanahani bilaabayaan shaqadoodii maalinlaha ahayd. Muddo aad u dheer ayay ku qaateen beedka dushiisa oo ilaa 5 toddobaad. Inta badan dhaluhu waxay ku koraan guryahooda shimbiraha, halkaas oo carbiskooda uga bilowdo. Balse waqtiga jiilaalku waa waqti aad u adag. Balse maalmaha qaar waxaa jira baraf aad u badan, midkaas oo si yar aan lagu ilaawi karin. Waa jawi aad u adag oo qabow badan. Geeduhu way lulmayaan, dabaylo waa wataa. Shimbirta yarina waxay saaran tahay meel sare, walow ay ag joogaan kuwii waalidiinta ah. Haddana meel qaawan oo cidlaa ayadu kaligeed weli joogta. Waxaa isku bedelayaan midka lab iyo midka dhadig ilaalada ama gaarka midka yare dhasha. Waxay isku dayaan inay quudiyaan isla mar ahaantaasina ay midka yare dhasha ku ilaaliyaan diirramaad. Saacad ama saacad barkeed markay joogaanba way isbedelayaan. Mid waxa uu ku maqan yahay cunto, halka midka kale uu kaag dhow yahay ilaalana u yahay midka yare. Inta ay duufaantu socoto, midka laba ayaa midka yar ag jooga isagoo sugaya intaysan noqonaysan midda dhadig.